Guddiga cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in maamulkiisa uu xoog saari doono horumarka iyo xasiloonida caasimadda. Dadka magaalada Xamarcadda oo mar ahaan jirtay magaalo heerkeeda sareeyo waxay hoggaanka maamulkooda ka filayaan in ay dadaalkooda isugu geeyaan ilaalinta sareynta sharciga iyo sugidda amniga. Waxaan wax kasta ka hormarinayaa ka hormarinaynaa annagoo Ilaahay kaashanayna ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Marka taa la samaynayo, waxaan hubaa saaxiibo badan in aan ku weyn doono go'aankaas. Laakiin waxaan ugu dhowaan doonaa Ilaahaygana abuurtay iyo ummaddeena aan adeegay. Duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dadka ka soo qayb galay munaasabadda ka dalbaday inay ka qayb qaataan tabarucaadda loogu gurmanaya dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo qaarkood ku soo barakacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo maamulkii ay isla soo shaqeeyeen. Taasaan aad iyo aad uga mahadcelinayo shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabtiinii gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenadii, ogeyihii guud, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaale weynaha gobolka Banaadir oo aan la'aanteed aysan suuragal ii noqoteen hawsha aan qabtay, aan ku ammaananaa inaan qabtay aysan suuragal la'aantood. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere oo munaasabadda ka hadlay waxa uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay wax waliba ka horumariyaan Soomaalinimada, isla markaana ay dowladda diyaar u tahay in lala xisaabtamo. Haddaad dareensan tahay inaan u baahannahay in lala xisaabtamo, fadlan imow ee nala xisaabtamo. Laakiin waa inaan ka baxnaa jiilkii tuugsiga, waa inaan anagu isku tashanno, waa inaan dib u hananaa qaranimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaan Soomaalinimada soo celinaa, isu tanaasulnaa, isu dulqaadanaa, waa inaan sharaftii iyo cizada aan lahayn ummadda Soomaaliyeed aan dibda lagu hogaaminaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaalow, aan isu dulqaadano, aan isu tanaasulno, aan Soomaalinimada isu jeesanno. Munaasabadda marka ay soo gabagabootay ayaa waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada dowladda hoose. Xamar Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.